كان الدياراته وقاعد لها تولس كبا كده ما ده حتى بولش كبا فرمية تور داي دنيا وين داي دوفن نوالو ده جين ما قرنا يسا دورشي وحبات كهالليس حساس عضو هدا دوغان لهيدين دني فري دني دورشو قلي ايضا وريبا تواني فورا عاور اسلاقة بتاي دقال محاكو راهلا فراها اللوغو قبتو حسوق بضان سيدي قزو كلا كده عينا ومحاكو راهداي و لنا قعنا كو معناها دقال كاس وكو هاي مصلحات يا ديك توتين وسمينا يا انت داوع يا نحدن يا قراعا يا جيرن انت هرتي ايتالي يا دنا 24 hours 24 days لوقا دك تلاقو مصير قفك الدورشة دا مركو كتيرنا ووقتين دورشة دا نبكا إلا دا هاي كليل كا إلا دا هاي لولتن كولية وحا يعني عبساق بين بطلق سيغا واقفك وحسكا دا داد سرية وحسكا وليا عير ملغو شو شو باي ومكا رضيك ما نقع مستواه خدك يا كحو ما دي ورمان ها أنا قوني هو إن كلمة بان وايها برتي مكسو ضد بدن ايرادين هذا الكي ما عرفتي ساسر كود عطي وكانا محالي راه دا قعنتيسو عين فدين محالي راه دا دعسكو كقويني هاي وحي وصوق ابتنا انسي بيرفكت ما عرفتي وصمين بطلقسي يعني سي ثاني عن ويلك وحوغا شو بيكرين ويلك وحوغا انتظر وغلا صوب بيكرين قف ميزان كيسة توريانية معناها سي سي كفير سشال عانا not necessarily هذا عنتو equivalent political كواحوي قف كحو جوين وميزان كيسة توريانية أو مقرر يسا سي drastic imbalance ودالينية imbalance injustice imbalance in economy imbalance in politics وقف بارانية أو عن اتجاه لهين oo maxaa la yiraahdaa fairness ka iyo balance ku yiriya xariifta aqda iska aqda wali adiga adeer umar aw adeer umar jawaab ficnaa wuxuu yiri hotel baan wada fariisanaa iyo ragga heedaha ka shaqeeyo dhan adeer umar actually wuxuu qiray inay already qaar kood ba ay dareen ondir caasi wardheer baa u socday ma ina ku kaftamaya moodays may ma hadda mawaahra mas hadda intu xaj ka soo dhawayd hadda ma adigu waxaaba leedahay ba waa in qaba increase ay ma ninka uga qanqaaday ba dhinaca si guldago ba time why is it so difficult time kana isha prior to hajj or after hajj bas ma la laakin ma it matters to me ma aggressor ka dhinacaaga adu gal daray oo ka soo xajiyay هذيك كله دوسوا حاجة هذا دم كله دوسوا. أنا هذا الروم مرسينا في ديو هذا وتد كاس وهذا دوالم واتقانا أنت سين كان هابين متقانا وحوا ما هن ميل متقانا وحيا على بدن الحقيقيه لكن. أسبوع هذا تقول جرو وتايم هو أسكعدي هذيك أسبوع كور السنة وأنا ذا الشوك. يا هيا let's move on نكاسي إن ونكير أنا قاعد نقبتين تكسر رغي. aan dadka aan adiguna mar walba waxaan ka baqayaa inaad tiraahdid aan meeshii la custom baa laga dhisayaa inaad tiraahdid waxa leh hirshabeel baa laga yaaba وعجكي هذا كورنيك اللي يراد هذا صوفر لواتن سنان مرينا وانا هنا قاعدي لعضة وكلات لواتن سنة وضب إن سيس عنكرت يوضن هنا قاعدين ماشي أهد مريسو ما دام أي ودخل دان هايسو قاركا انت سكردعين أو لبعتدو أسين تاكسيب ماشي هذا دلو جوجيه كورا ما يانو حنكج على لها إن هذيك الجودي أنا جماعه لكن فيري واحد سوى بيرسوناليس كرينيس مكتئ أنا هو هذيك أنا كم وضو وأديك غير بنتلان ما يا بنتلان هرتا أنا وأديك اللي جرى كمان أنا وهذا دام كوير هذا وروح عن وابد بتوين حل لومو ده اللي كرو حتى غيب حل هالنور دي بقى تدي واحد ما أدو حربتها متقانا ما يا وحربتها ماش أقول لي إذا تسوماليا إن بنتلان نقطة حل كان ساسا واركتها أديكوا كلنا وابد وفقا نو حاسم جيران وعايز إيش الساو خلدنا هاي وهذا عايز. وهو قام وعددك عقلية علمي قوة غير بنتلان هو دم بواحد أمسين
in order waxay aamsan yihiin severe complex bay qabaan in cid mas-uuliyad ka saartay ummadda Soomaaliyeed iyo oo cidnana aysan u dirsan dadka Soomaaliyeedna hal qof oo ku raacsan usan jirin baa waxaa daldalaysa qofnahadda adna qofna ka akhrisan maya marka hadalka iyo naas ka xumeyn ya mise oday reer bari aa noqonaysa intaas aanaad sid baa carar inta adiga carartid intaa naga carartid may u kaadi intaa naga carartid baa reero kale ardaag oo dhiiqa ah fariisanaysa mugta ay tamirade ayda who cares hadduu tagay waa joogaa laakiin who cares no u kaadi troll ayuu bisatay marka waa kula dagaalanta waxa weeye hadda radad xaniso boqolaal iyo gaabe waxa weeye macnihii adiga wax walba saxan hadaad ka hadlo iyaga they don't care kaliya waa ku caayaya waxbuu kaa sheegaya macnihiisu kaaga leexiyo objectifekaad leedahay adigu si aad u jeedo iyo sixitaankaa saxaysa marka adduunka hadda information waxa bilowmay war waxa weeye qofku waa inuu yaqaan waxay tahay iyo qofkani meeshu iyo aragtiduu leeyahay marka dadka badanaa waa arkay dowladdan haddeen ma taqaana Puntland badanaa haddeen waxa ka maqan waxa weeye war adiga qofka inuu magacaaga xun either aad banaanka usoo dhigto wax wanaagsan either aad wixii runta ah aad tusto no way uu kaa qaadanaya marka waxa weeye inaad la fahasan tahay qaabkuuda isaga intaas keliya wey adiguna intaasa maato naqeexaysa ha laakiin hadda waxaani waa wax mataqaanaa dhaqan noqday oo la iska aqbalay oo dadkii laftigoodii reer Puntland ay aamineen after muddo kadib oo ay aamineen waxay ku leeyihiin waxaan nahay evil people baan nahay wax kasta inaga ka dambeyna way aamineen waa mataqaanaa waa gaalada waxaa la yiraahdaa branding ciyaalka ma aragtay markay dhashaan xitaa hadaad tiraahdid waa fadaq habaar buu qabaa shaydaan possibility weyn baa jirta inuu saas noqonayo asagoo markii hore u dhalan ama waaba saas bus qofka bini aadanka normally cabdirasaaq tagi cabdirasaaq waa xanaaqay maaqan wuxuu ka xanaaqay ma adiga ka xanaajiyey marka waa hadii lagu wacay he was trolling himself maybe I don't know my wuxuu ahaa wuxuu ka xalaqay wuxuu safaamin troll farm isku safaamin iyo waxay yihiin malaha waana ogyahay war waa yaqaanaa waa ogyahay amin ka sii baxay ciidamadii oo ahayd waxyaaba shaqooyinka dowladda laga rabay resource sharingkii revenuega ha noqoto maarata midaynta canshuuraha dalka ha noqoto oo ah ka mid ah waxyaabaha xataa de facto power dowladda siin lahaa oo dowladnimadeeda dhisi lahaa ummadana isku soo dhaweyn lahaa runtii marka waxaa moodaa wixiiba intii laga beeray hadda wax kale in la shaqeynayo marka waxaan la yaabanahay dadka power marka hadda ma international aidki baa lagu soo celinaya waayahay waa fahm waay mogtaa laakiinwaa arin qoto dheer waa al explain difraada aad shortcut baa samaysaa laakiin waa very actually waa web maya xataa adiga maba u arkaba hadii dowladda federaalka soomaaliya dakhli ay dalka kasoo ururiso oo ma aragtay oo dalkeenu soo saaro oo canshuurta dalka ah la dhihi lahaa okay tartan baa lagu gelinaya maamul goboleedyada waxaas hadii Puntland saman weyda waxaasi ku waayeysaa de waa qaab liira federaalka u shaqeeya laakiin wax injo a kasoo qaadatay oo magaca guud lagu bixiyey absolutely waxa waaye waa sharcigii oo lagu tumanayo qaynuunkii oo lagu tumanayo kalsoonidii dadka oo dowladnimada runtii laga saarayo ahayd war waxa kan magacayga kusoo qaaday qof walba wuxuu xaq ugu leeyahay iyo percentageku u leeyahay ha la siiyo laakiin laiskuma punishment ma noqon karto absolutely ma noqon karto marka aniga taasaan ka taaganahay laakiin isku soo duub markaan Puntland ka hadleyno cabdiraxmaan waxaan ku raacsanahay inay muhiim tahay saan hadda laguma waxaaba eeba maanta inay ka dacwoonay oo ma aragta waraaqihii hadda soo baxayay oo ay ka qaylinayso in aid international aidkii ma aragta laga xiray daaqadii laga xiray maanta waxaa la rabay inaan naqaano waxyaabahaas ka dhacaan runtii wixii lagu bedeli lahaa officially dowladda federaalka adaa kuwateen waxa kani waa iska game jesa weeye maxaa isleedahay tallaabooyinka hadda iyo ninka la yiraahdo xasan sheekh tiisa tallaabadu qaadi karo iyo dani tallaabadu qaadi karo bal noo sheeg noogu dar anihu dani iskana take the round somaliland oo ah dantooda meeshaan lacagtii xaggaa lagu xayiray dowladda federaalka soo maraysa wixii kaash ahaa haddana mashaariicdiina xaggay soo maraysa mashaariicdi hadda waxay ahayd system oo parallel ku ah dowladda oo united nation ka de country team ma ahayn marka october laga bilaabo all mashaariic dowladda federaalka soo maraysaa waxay kugu samayn karaan and this is not right but you have to do
waa necessary evil wayan dawladda have to do in order to get that de facto power cast in dadka jeebkooda loo dhaco. Dawladdu waxay u baahan tahay in la mideeyo nidaamka taxation ka dalka, in la mideeyo u baahan tahay Puntland signatory kuma aha, way ka maqan yihiin. Marka si in order miisku lagu soo celiyo dema ahan waa dagaal iyo buuq iyo ma ahan simply waxa waa wani dawladda federaalka is ururinaysa. You don't bring penny, you don't get penny. Where magarat nidaamkaas soo socda, policygaas soo socda, oo leeyahay marka speeding ticket policy abdullah, that's what I call sheekada loo dhacaya. Marka at the end of the year marka waxa la odon dadku ma oga Somaliland way ka qayb ka qaataan dawladda federaalka ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliland ee auditkooda soo gudbiyaan signatureena way ku yihiin, inkastoo ayaga politically ay problemka u jiro, laakiin even lacag hadda oo budget koodi ku jirta lagu kabayo doorashada hadda ka dhacaysa musabbiix hadda uu qabanayo partially waxa soo maraysa dawladda federaalka central bank. Marka bunnaan waxay raadinaysaa mar oo meesha u taag lagu dhalinay wili ma la gaarina qabna aan qaba macnaha horey laga ma dhigi karo laga ma mucaaradika waxba ma ka dhalin karaan wax sameyn karaan waxba ma ka sameyn karaan wili ma bal gaarin ba hadda leeyo maaragtay goormaan idii wax lama dhalin karo curatay maya waxaan ka wadaa generally dadkii inay fahmaan ay ku degdegan inay mucaaradaan siidani barkay wili ma hawl gelin ma siidani hal mucaaradaan hawl gelin ay fahamtay gabadh saal qalad fahamtay balajis baan ku bixinay siidani hal mucaarada mi adiga maqash maya adiga ma aha adiga ma aha Cabdirsaaq waxaan ka wadaa injerna dadkii waxay u fahansan yihiin hadii uu dawladdi federaalkana la shaqeynaynin Puntland wax kama wado oo wuxuu ka dhalin karo malaha ay meel walba la taagin yahay hada recommendation kan u geeyay isbedele. My recommendation is for him to change either inuu la shaqeeyo ama la diriro ama Puntland u jeesto horumarkeed u geey haduu saddexda diilo midood haduu diido saddexda go'aan baynu ka qaadanay afraad ofshinka afraad ama uu isniibo استيبي تو او نوغا تكبلك ايلات ها هو بتلقسي هو بتلقسي استيبي نوغا اما هو بتلقسي بي ايلات بتلقسي قد عيش كتابة ايلات وما تسنتهي ايييو بكل احترام نسيون درامو اذيكو ما سنع نوقفنا قالة حمسي هاي حمدان سؤال ارنت هذا كسوكو ما تسنته حمدان اوكي حمدان ما تقود بينا عيالو حمدان بيدان ما مغلس مياه عيالو اوكي ها ما عقال هوس مجو أكور مجوكتو أنا إيمان مقطة كله واي خان دورتا سؤاشي سيوا والوغ جواب سمعان ها وار ونكي متن إيمانها ورداغي مجوكتان إيه مصطفى إيه بيدار إيه محمد إيه ها أبو واتونا واني هو مقتاي إيمان ميلو إيمان ميلو إيمان ميلو كبحو واي برك وكسي مي والغانو حولا غاني مؤمق لأني وانا يرمش قرصنا لكن محمد هو أبو وحسومالي أنا رأي لها مجرته وأكتهي حتى الشرعية هدهو هذا الشيء وأكتهي إنتي استهديدي كالنسوي مادين إن الكونستيوشن الكسارين الكسارين بنتلان وأكتهي وواحد ضد مدحي سكو جراء أو إماجرين لكن واحد ترى مجران مارك نيهو دولد واجرتا سومالي اللي دولد فدراك سومالي اللي رأي هذا وكما العربان هالكاس adugu wax dhiteeliska hoose inaan ku si mashquulo marabo oo adduunku ictiraafsan yahay taas halka waa fact mugt laakiin annaga markay timaado shirkada arumsan uu dad ila murmayeen baanba waxyaalaha waxaan bartay inaan iska samaystay inaan waxyaalaha ku soo gaabiyo mugt hadduu qofku yiraahdo Puntland Soomaaliya ka mid tahay hadda waxa yiraahda istadiidi kale intay isu yimaadeen sharcigii ilaan meesha abtirsiyo ma ahayn mugta sharq wixii ka dhigayay oo isku hayo isu keenay tuuray oo mid kale qortay simple as that marka sheekada kale oo ay ugu soo celceliyaan waxa yiraahdaan SSC yuwaka Hassan baa atrafle mutqana baba islaan baasan yaala seeri yaala ka yaala kan yeeli way annagu waa ujeedaa iska daba wareegayna oo walaa hoobayna xagaama meelan ka baxnaa laana tijaamaysano xagga weeye balaaya dhacday dadkii naga horeeya ka noqday keela wax waa maqla horta waxaan rabaa inaan idin sheego every dalinyaro everywhere in the world sasa dreamaya you have to know that dalinyarada kenya dalinyarada kenya dad aawad wareysatid oo atraahid ka waran dadkii kenya soo maamulayay until manta this kind of a kenya idin deliver greeyay role koodi ka waran kilaabta tuugta magaranaysa nagabay waxay ku raadinayaan marka 36 yani
opportunity ay lafahooda gubaan bay raadinayaan. Match of African wasas. Match of African wasas. Ma jiro dhalinyaro alla fiicana dalkayaga sida siyaasiyiintu u maamulayaan baahay ma jirto. Wadanada adduunka ugu horumarsan marka ku dirtid United States of America waxay qabaan waxa ragaadiyay inay yihiin wax la yiraahdo so called Washington swamps. Washington swamps. Maraha kungor waa ka maqasheen siyaasiyiinta Mareykanka maxaa la yiraahdaa iyagu dhahaya swamps ka Mareykanka rabaa inaan dareen kareeyo haddaan meesha tago. Trump waxyaalaha ugu weyn oo lagu raacsan waxaa ka mid ah culture-ka Washington baa rabaa inaan 500 kun ka badan ah bishii intuu ka aroorsaday the queen-ki iyo maalkii shacabka reer Puntland intuu ku dhis lahaa ayaga wuxuu geeyay maalkii. Waxa ka hadli karnaa sidii loo galay hadii la rabo. I'm always open to it. Anoo diyaar ah me kuwaan ma ka say iska dhul. But adagaas asaga iyo nimanku qaatay iyo maalkii idigii dhacaankii iyo maxaa jiray ciidanka Ethiopian-ka oo hadda dee ayaga wadanka wali maanta joogaan kuwa ka badan soo galay markuu tagay oo soo celiyay Villa Somalia. Calanka blue-ga Soomaalinimada la sheegayo ma garta. Aniga daa weydii I think it was a major mistake. Mistake oo ku galay shacabka reer Puntland. Iyo waxa dhici kara shacabka xataa reer Muqdisho uu wadi. Waxay ku hayaan ay ma seen ilaa naarta geeyay ay ku hayaan. Ma garta. Soo labada dhinacba faa'iido ma ku helin. Shacabka reer Puntland day wixii ay sugayeen iyo Soomaalinimada sugayeen iyo dowladnimada ay sugayeen day ma helin wax ka darni helin ma garta. Balaay ka darni helin. Oo afkooda iyo maalkooda iyo economy-gooda iyo waxbarashadooda iyo wax kasta lugtu qabanayo iyo balaaye ka soo dhaxbaxday oo haween ee maalin ku carareyso Villa Somalia waxaas han noqdo farmaajo han noqdo shaydaan han noqdo diyaar waa ibn makas madaxweyne wixii rawaa meesha ka soo baxday maxaa submeena maxaa rabtaa madaxweyne maxaa rabtaa lacagta ma ka xiratay dhalinyaradii waxbarashadooda Puntland ahaa waa iska caadiyaday madaxweynaha Soomaaliya tahay ma garatay dee madaxweyne waa kuwaas magad hadoodin intii ku soo laabtaan reer Puntland waxay ku dhahayaan madaxweynaha Puntland aanan noqon demo therefore waa baahanahay wadamo kale in aan isku dardarno ilaa South Sudan kulli markaas kadib aan hal mar wada xalino haddii xalin waayaana afko dhan markaas waa inaan wada xalino kulliin moqti dagaalkan dan I believe walaay waa dagaal waa isku day kartaa moqta laakiin leeyo laakiin dadka reer Puntland baan bartay dadkan been baa laga buuxiyay moqta they highly propagandized people ormaak soo qabso iyo ismahan iyo tawba xitaa nasriin kaal xaaji soo dhawaada I believe personally I'm not really an optimist I believe this guy HSM is gonna waste the next 2 years and then he's gonna waste another year trying to keep in you know in the seat and then after that we're gonna waste another 4 years bro isku sheekaysan le soo dhawaada aan ka hadlayno male waa wax badan boo furnayd turi meel ino soo fur do you know about the 2060 plan vision 2060 Mark, tori baa u tagaynaa asaga aqoonyahanka ka faa'iideysanayna moqta. Hayo iska soo xiriya kan. Haddii sida kale kula hadli kara waa inaan amar kugu soo rogaa. Wax kale ma jiraan. Anigu nin isku kalsoon baan kugu ogaa laakiin waxaan u maleynayaa waayahan adiga iyo awoogay Cabdiraxmaan ba waxoogaa sibaa sunbadashan iyo awoogay asaad ka sii dira alxaajiya. waxaan maleynayaa dhaqan kala qaadashay sadex iyo toban siba ma taqaanaa ana wiilka xulxuli baan isleeyahay adna ana igu maqanta maya runtii oo gaajiro maya hadii uu nin baadiyaha intuu kasoo tagayo wadankii oo magaalo yimaado oo wax barto oo waagi dambe uu wadankii ku noqdo dadkii oo dhan waxay la noqonayaan isagina waa nin dunko da soo maray oo xadaariya oo intaas oo lugood ku hadlo oo shahaado inaysta kuwii oo geeli la jooga iyo arigii iyo loodii oo meesha iyo war waxa buu la yaabaya moqta marka sidaas aan u maleeyay in kala haysto dad naga horeeya baa idinku waxa la soo dhareeya la soo dhaqantay baa leeyahay su'aal ma dad naga horeeya la soo dhaqantay oo more advanced view oo ah anaga naga ah marka saasaan ma aqa saddexdiinu laakiin hadda soo noqotaan hadhow oo anaga halkaan kulan noogu timaadaan nama fahmaysan maxaa dhacay dad naga horeeya Ismaaciil Miraa tiri
أو جيل جيل كبي هو حليه جوجله إن هاد كلين مقشين نوع ملايين دوين إسماعيل مراد دوين قارن إياه ها جوجله هو هاد جوجل بويس هاد مو ديكلي جا إنه جوبي جيلالكو كبي عمر جيست أنا ما أنت أيوه رئيس ولا يا مم خال جد جد جود جورناليستيك كويسة أوكي so in that in that هاي هاي أوكي هاي ده هذا كورة هاي ده هذا كورة ده أوكي هاي دي كذا كورة you go back دي كذا كورة أوكي then what happened to Malik Ahmed 13 plus years why what so good so good way فيري Ahmed بلفتر كيسة ده اللي حق ضبة هوريا ده ضبة هوريا لو تقيب سيجي تور نظام درشو ينو اسمه تران تصور وضر أقل أ حلبان ده يجيب له نقطة degmooyinkii gobolada Jubaland oo saddexda gobol ay ka koobnaay isla calaamadeeyo iyo mataqaana in siyaasad mataqaana state uu leeyahay ulugu heshi oo sida maanta dadka Puntland ay u nool yihiin iyo galmudug oo kale iyo koonfur galbeed iyo kale jawi xasiloon inay ku timaado oo aniga Maxamed Khalifa maanta aan magaalada aan ku dhashay intaan u safro aan ku gali karo mataqaana boardkayga soo dhigsan karo وندورشوين كم تقنعت؟ أوكي هاي هاجو بينا. سو مركز. أنت كلية أم باكد من مركز. We're moving up. أنا حاوي و. هاي محمد we're moving up. Southwest state. We're going up. Southwest state. Federalism. بيرس ماني مصدع حق الشيء مصدع حق الدنيا. ما هتري. كوفر قبل أقول هاي. بيرس ماني مصدع حق الشيء. كوفر قبل محك محيك تري و. ما عمرك كوفر قبل أقول هاي. دور الشيء ضعف هاي. فيلا الصومالي مسؤول حق شيء أو مسؤول. ها أنا قاعد أنا قاعد حتى علفت كده دولة حسن شق إني قشان ومتقن يهدي أول ده يجيب لهم كل لفته كفر قلبت كل لفته بطلان كل لفته قلم ده كل لفته هرش ولا كل لفته. أي كان. So بعد بحكي لي شيء من رجوع صومالي وحصل جرت هذا جلالي يوسف أكيد وحلا فضل لازم هذا عقبة سه وحاجعل هاي إن فيلا الصومالي كل. حكشين مدول بأرجع بالله من هنا محاب هرت استيد. تجان دن هرت وسارة دهني ما قرنك ده for example دولة دان تي كوري واحد كم ده يسني واجر واحد تي هوري ما بيلا يسني دولة فر ما بيلا يسني بيلا لكن مبدأ فدرالي بيلا واحد والبا إن هي centralized resource كان سمعني إيوه إن أي حكم أو دبوا الصلاة كان وحربا إنه حكم كدبوا الصلاة federalized كده دان يعني federalized وحربا centralized كده وانا بيلا مركب وحبا أسيده كاولو كان لما ودا ولا شعله ولا وح مركب كاس وحو الصاقب تيماش ما بس صعد وحكيمة وحبا الارك وعلى الارك تري والسارة ده حساب تلك أوردن دبع عليه بحينو حينا هادا سبل وها ملك استقال قبل كمودك يقل قدود بيلوت أمي تبمي ده ويقال قدهيز وقيران ستح بغلا فر بغلا قفت ماركتان ماركتان تولد دي فتشاكيز وميلتك ووفت وطر بالوحر أيام من سوريا عمر أدر وما سنت هاي لكن ومررك أدوغو رالي أنا أحمانا إيقا قادا لكن وحامود لمود يعني هادا وحابا لقاها اللي أدوغو حكا اللي سامام الحمو أنوغونا وحاكا اللي ني يعني خطر وحمال بوي وقف محارك الشقع هذي سكوا قف كريماها قف محارك هذا ملاهبة لكن نبعتضى رئيسة عافلك وقودهي استيل مدحوين ياشا مركي بار دولده والدمدن قلبات وعيقنا ويه خصوصي صعدة مارتي وحيلا دق مدان إيه مركي عركان إيه يهين محال بيراح ذا وح سمدا كسود دقايو كالي This is the problem At least now وحا كفي عن مركا لقاعد مركا لقاعد تركي إيه إتوبيا تركي ساعة لكو مقاعدة لكن تركي أيضنا نو ما أهين كود سمدا كسود دقايو كالي تاريخي آشوران si halaal ah markab yaal baa laga iibsaday imaan laga soo wacday dahab lagu siiyay dagaalka raq ku galay ma turki baa la hadlay waxa uu ku hal qof naga ma dhiman gaala loo soo socday waan iska difaacay waa the first ever naval warfare in halirada badda oo afrika ka dhacday turki ad wax baa ka iibsaday ana dagaalka markab yaash hadda wax ka iibsanayo hadda markab yaal meel ku leeyahay waxa ka dhigan tahay shacab dadka meesha joogay أقل وحول لي هنا إني مركب كهجاجيان ميتين سنة سمايان إني قرنا يا سيدي لوست معلو واحد عشر من ماشي مقدش التالي حلقة السلطان هذا تقال كمركب قال لي ميديك حالنا قال لي حلقفني كمرد حلقفني كمرد ما أنت أنا إن عدد إن أنا ترحلان أنا كابد أكون دفاعي أنا ما ينوم الدفاع This is the problem
budlaanku I think dadka maxaa yiraahdaa Soomaaliya sometimes marka argument dhacdo right one person ba ay ka awood bad goboleedada hadii halka leeyo ana waxa isleey waa guulina kuwaas waxa ku iman kara in la doorto wax ala aqal qofkii ay laba kun aan qofkii oo qofkaas uu self uu yahay nin isku fulan oo isku iskaligi taagan oo aan loo yeedin dad oo dad aanu saasay isleey baa lagu bisanaya hadalkeed ku dheeraan may laakiin qeyr baan idin jeediyaa dhamaan tii aan mahasad een geeljira caawa adan ku gudbiyaalti waa maas haya absaq oo ku soo iyo waxaan rabaa in aan hal shay idin la wadaago anuu meeshaan 20 sano ka shaqeynay meeshaan federal government kale yiraahdo iyo in general Soomaaliya 20 sano ka shaqeynay waxaan ogaahay ma sheego baad way maalinba wax gooneed ogaanaysan every year markaan joognaba waxaan waxa keenaya qof meelahan jooga i provoke gareynaya maalin dhaweyd hadda samawaday ha kanan saaxiibkanahay ba i provoke gareeyo buugi dowladnimada Soomaaliya loo qoray oo World Bank u qoray oo banka discuss gareynay wuxuu ogaadaba in a real blueprint for Somali governance la sameeyay qofna uu rabay inuu isticmaalo nobody wants grasa yani desktop inuu ahaado al rabay oo meel walba uu yaalo aru hadda samowada suuq soo hela baaqan wadaa anuu waxaan u sheegay waagii consultancy giisa la bixinayay contribution ka qaatay baan u sheegay sonoso Somaliya si loo isticmaalo gudahay si waa wixii afnashaa maamula labo u kala qaadan yihiin waxay u kala qaadan yihiin maamulka state iyo waxa u kala qaybsan because maxay yeleey dadkan markii gobolkan loo fiiriyo gobolada kale oo dhan dhinaca dawladnimada uu ka yaqaanaa markaan ku leeyahay waxa gedo waxay ka taqaanaa dhinaca dawladnimada guud ahaan 18 ka gobol ee dalka ka fiican tahay may way ka taqaanaa dawladnimada ka taqaanaa waxa la kala saareeyay waxa la kala saareey maamulka siyaasadda ee gobolka hadii ahayd heer degmo iyo hadii ahayd heer gobol iyo hadii ahayd heer state iyo waxa la kala saareey wixii federaalka ay awood u lahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha toos bay uga shaqeysa maaliyadda toos bay uga shaqeysa ee arrimaha gudaha waxa hoos galo oo marka maxaa diidanay sida solo club khatmo maxaa diidanay suslaan garanaayo maxaa tiray sida sol gobolka sol hadda khatmo maamulka socda aano maxaa diiday maayta abuugado waxay ka tirsan garanayaan fiiri Jubaland ay ka tirsan tahay Axmed Islaan Axmedowi hoos gala fiiri adiga dhigayso maamulka siyaasadda iyo way kala qaybsan yihiin awoodaha dalku u leeyahay gado way u kala qaybsan tahay laakiin uma kala qaybsano maamulada kale oo dhan iyo mataqana federaalka awoodahooda ma kala qaybsan isku bilqan yihiin meesha waxaan ku yiri siyaasadda Jubaland ba rangreys amniga xuduudaha militariga ee sirdoonka waxbarashada waa ku dhibaya si fiican baa lagu maqlaa war ma lahayn maqlaa baa tirin waa xagaa wey xagaa dabeyl waddanka xitaa culma arkayo baa taqaanaa waddanka warbal samowada uu nooga waran muxuu ahaa madaxweynihiiska meeshu halkay maraya waa wareey madax sare soo dhawow waa ku taaganahay samowada salaam sare soo dhawow Assalamu alaykum fadlan ku salaamay happy 1st of July adiga iyo dadka Kanada iyo dadka Soomaaliyeed ba shan wadan baa maanta iskala Burundi Rwanda Soomaaliya Hong Kong iyo Kanada marka inta waxaan leeyahay happy 1st of July en galjiro ku salaamay Khalid Baydani Baydari dhamaan tii salaamay en ashirkii adee shir ma madhoon baa wuxuu ah exchange of letters waha qolana Soomaali waxay soo qortay Itoobiya waxay soo qortay in communicate dawladda ka soo baxay saas u aha ki Turkiga ka soo baxay exchange buu aha laftiisa in waxana lagu balamay in kulli demandki dawladda federaalka mar buuxay in wada hadal face to face aan la sameyn karin like talk or vocal aan la sameyn karin mise la soo wada horfadhiisan karin unless Itoobiya MOU ga recent ku soo baxay ka laabato marka 2 months bay Itoobiya haysataa shirka kale oo September imaanaya kulisaas lagu heshiiyay inta ka horaysana in aday ka laabanayay adii kale marka waa arki doona laakiin absolutely dawladdu bargain kale noo way holgareeyaan balantay ka qaadan shacabka Soomaaliyeed patience waxa la isfurjiyo marka
malaba isuu min buul ba laga kala keenay baarlamaanka iyo dawladda inteeda kale macnaha laba xaanadood meel laga kala keenay oo un dadkii Soomaaliga aha oo liiraydu kuna baarlamaan baatiin idin kuna golo wasiiraatiin saba what the same cut of the same cloth fiiri the question of entire black America sorry puh I'll go back to it the question of the entire black Africa were one of governance Africa dan question keda sanadku maalintu wa governance waxay la yihiin wa governance waxa lagu caaya wa governance waxay garan la yihiin wa governance waxay u diyaarsanayn wa governance waxay ku fashilmaan wa governance waxay isku dilaan wa governance ama xun ama hanqoto xumaanteed ama samaanteed ama raadinteed ama aqoon la'aanteed waxa rabtaan qoto but the question revolves around governance that's what it is iyada marka Soomaali u bedel the question of Somalia wa governance problem ka Mogadishu taagan wa governance or lack of it kan taagan garowe wa governance or lack of it and so on and so forth maxaa marka la isku qabqabsanaya soo lama rabin in la yiraahdo maxaa la yiraahdaa wax isma dhaanay aan isdayno dalkii wada gabnaye aan isdayno intaan dhaafi mayna aan isdayno soo lama rabin waxaa la isku qabqabsanaya nin walba fashalka uu la fadhiyo buu rabaa qof kale inuu ku blame gareeyo everybody fashalku dhabtiisa saaran wuxuu rabaa ijtihaad buu leeyahay iyo ma aragtay inaad aqliga iyo cilmiga aad shiishid xiskana ka socotid buu leeyahay mid walba waxaanu legal document la saxiixaya maaha waa political direction la aadayo political directionna fursaday leedahay opportunities bay leedahay emphasis bay leedahay tacticals bay leedahay strategies bay leedahay marka saddexdooda mid haduu kuwa kala dhaamo labada kala dhaamo ka labada kala dhaamo ba macnihii la rabo loo yeeli kara ama macnihii yani mutual exclusive maaha mid si banaan kan kala uga maran ma jiro saddexdaba anigu waxay la tahay halala dagaalamada ya ba labada kala aad uga duwan laakin aniga hadda hadaa tiraahid policy making usoo samee of course diplomacy uu mahirmayo oo mahirmayo inaad siyaasad ciyaareysid oo mahirmayo inaad Soomaaliina la dhaqmeysid international community inaad la dhaqmeysid mahirmayso iyaduna waxa kale oo jira dynamism haw malayn qofkaad maanta ishaysaan isaga nafsukiisu inuusan learning curve lahayn oo uusan wax baranayn uusan sidiisi ka duwan yeelayn ama kaaga sii daro ama kaaga soo dabco marka ma aha hadii la yiraahdo oo madaxweynihii Abdullahi Yusuf Ahmed ee Puntland isay hadii uu dhihi lahaa caasimad waxa laga dhigayaa Galkacyo waxa laga yaabi lahaa in challenge badan iyo buuq badan iyo baalka badan uu dhici lahaa so marka maxaa marka bulshada halkaas degan oo shanta gobol degan ay isku waafaqsan yihiin isku raacsan yihiin because waxa ay ku heshiyeen wixii ay ku heshiyeen baahad mutqana umira dal taasa mutqana keentay barwaaqada horumarka iyo isla jaanqaadka xitaa dhinaca aragtida iyo fahanka in mutqana isku dan caam ah in la yeesho oo lagu midoobo fikradaha guud oo state-ka lagu midoobo oo siyaasadda lagu midoobo oo bulshada u mid taasa marka macnaha geedigelisay waxa geedigelisay waxa weeye construction-ka qaabka loo dhisay oo loo leeyay yaani injineerkii farshaxanka sameeyay ayaa si saxan uga fakaray arintaas meesha marka si saxanna looga fakarin wax ma taqaan heshiis lagu yahayna ma jiro laakiin nidaamkan hadda jiro 14 sano noodis asagoo dhan marka zero laga ma soo qaaday oo wax badan buu qabtay markii saddexda gobolba la yiraahdo hadda gad oo kale waan wada yaa qoyska anigu aan ka soo joodo oo kale u badan yaani wax badan oo major ah oo maamulka Jubaland uu ka fuliyay baa haday dhinaca waxbarashada tahay markii la yiraahdo iskuulada iyo mutqana goobaha kale ee mutqana projectiyada laga fuliyay oo yaani horumarinta laga sameeyay waxa ka soo jooda state-ka Galmudug anigu oo Maxamed Khalifa dhinac baan deegaanka ah su'aal ahaan hadii ay dhacdo in mutqana deegaankaas
يعني عداده iyo ila iyo hubiyo iyo galka ay haafad kamid ah koofurto baraxley ila iyo mutqaana hadii gurceel iyo laga soo duuro oo mataban iyo muqdisho dadku joogana soo raacaan dabcan oo dagaal uu noocaas uu ku yimaado Puntland maxay sameeyneysaa marka Puntland ilaa dadka anaga qabaail baan u deganahay qabaailaan marka magaci guud aad mutqan ahay oo aad ku noqoto aniga oo beeshisada oo marxaan ah dadba daarood baan qasab waxa marka qasab noqonayso deeqbid aan le oo mutqan Umar Maxmuud ah oo gaari Umar Maxmuud wato oo shaqsi Umar Maxmuud ah in mutqan uu u soo gurmado haddii uu ku sumo gal yahay dadkii ay isku qabaailka ahaayeen ta marka macnaha lagama qaadan karo judgment lagama qaadan macnaha waxa uu dagaalada ka dhacay laas aano wuxuu salka ku hayaan waxa weey state of Puntland authority giisa iyo dawladdiisa midna toona operation kaas iyo dagaalkaas kama isan laakiin maxaa ka qayb galay qabaailkii oo dadkii ayaga ma taqaana la jifada aha ama ma taqaana la dhalashada aha oo uu ku socdo dhibaatooyin waaweyn ay ku socdaan gurmadka marka taasi ka marka way dhici kartaa in ma taqaana adiguna sidoo kale lagu soo gurmado oo maxamed waxa jira kan aqalo maxamed marnaba horta macnaha laba isma ba qabad maxay ku xiray umada tuur uu yahay maya waa uu mas'uulay gabar yar buu musuusha geeynaya oo daabir ka bedelaya hadda musaa taarta miya ina ku sheego dawkaadi gelsaro ahlo baqabtay walaal ma waxa ma qofku waa musaa alhaaji musaa sarjana inta sarjana ku sheego oo kula socodsiin halkaa gaari doona anu saa ma hadda asaga aniga asaga soo gaadum ha koqta adigu dhalinyaro ciidadaadu waxa la qormay kanada taa aniga taagu tarisa aniga dhageyso igama tegin adigu cid kale iska daaye nafsadaada ka jawaab waxaan ku weydiiyey waxa aan ugu gafay sheeg mood baa gashay maxaad waxa ma haysid xaqanka galaad ay gali yaani faadumo gabadha walaashay way xasuusday waa kuma tsantahay waa laga yaabaa inay dhacdo laakiin adigu adan waxba nahayn oo baa iska soo dhaqan waan ogaheen waxba ahayn udameek faaduma kuma raacin hadalkii mid maano maya isku mid maana noqon gaajiro maya hal arin baajita kaliya waxaan u kaadi war sheekadan asraar ka bal isku mid meen doona hal arin baajita kaliya waxaan ku shaqay arin waxa jawaabay xogaa in la sheegista shaqada adigu markii qofka aanaha lagu dhigayso markaa waa maasanta waa ka qaad oo adba maasanta war adeerno u kaadi adeerno u kaadi war hay soo dhawaada ninka x bay gacanta u taagtay let's move on rali hada khayarta an x wadu assalamu alaykum gaajiro wa ku salaam alhaaji wa ku salaam ma sha Allah tabaarak Allah yaw ninkaasan su'aal weydiin rabay asiga uu tagay ma fahantay marka meel fiican baa ku waday laakiin xogaha yidisa personally noqotay marka waa dee su'aashu haddana waxa waaye ma meesha noo ku jiro waxa oo dhibaatada inagu cusub magaalooyinka wax abtow la yahay waan hore u jiray khamri habeenka qofkii san ka baash niman saqraaneen baa hadhow niman qiimo leh loo dilay boqcada la isku marka waxa waaye sahla waa hubka qorshahan trade kan hubka dhigista hadda magaalada hubka dhigid toorayada ciidamada hadda waa qoryaha la dhashalay ma aha darra nimankan bodyguard hadaha UN afar cadaan oo bodyguard niman wada baa meel la lugayn qoliyay hubka dhigita oo yimid kooratiga cadaanka hubka kan bartiba han kala arkay niman aan saad gaariga horay niman UN guardia ka oo dhanka guardia ka ahaayeen qorigii ula gudbay dhanka oo makhaayado gaariga hubka dhigita soo nimankii qoriyay ka waa halkan way aad meesha marka hadda hubka dhigato meel walba laakiin hadda hubka dhigato wax aad ba wax fiican baa laga maayan kugu daro laba saddex falba ka soo maayan kugu darado kuwate dhar cad geeljiraga gacanta oo gaay may su'aashay dhar cad way kartaa aan hadii lagu dhaxsiiday wad magaar geeljiraga gacanta taa walaal madal trade school marka aan tuu heer sare you know and this guy Girdir himself is from Garbahar Technical Institute yeah man that's my alma mater wala bla asagu
وحليت يعني و أملاس ممكن فما قال مركا لكن سكر وما يرجع ما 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 ورمى هالشيء هذا يغير يعني مكان ميرا هني ما نه يا هالشيء يصير يغير يا ورمى هالشيء قواد أقرب أهدي أهد وضيبا هاد كور موقتاي وحيالا أنو أنا أقون أمرها باك تدي لسكو لو لسكا جوكو كلا موقتاي لسو تيرين جيري أو متقعنا بو مركا وحانكو إير عيالي إير بأل صدحان لو نو أذيب كوان هاقو مغشين باير وحان موقت مركا وحيويري وحي مركو تيري نحو يري وروح أذيب مقبانا يعني سكدابو يري مركا مدبا ما نبدا بينو بيرا دبع موقت أنترين بمشي إيمانه. ده مركب مركب وحاب لابنا يو إن متقنا بلشدي وسنكلاف كده حينين. أيوة كنا نقول محمد. I really want to press you that topic, but better not. I don't want to get to a point where we're not, let's say, on a talking terms. So we'll move on from Gedo, your Haji Jubala, which again federalism. Hirshabala. There's Hiran State. Where's the wisdom there? هذا تاسو لفتر كده وحي كيماني سو حواي وحان كلين وحلي راه political reconciliation باي تاسو نوحي كيماني سو دين عود قيبسي عود قيبسي ستيد كا هيرشبالة يو متقانا متك جبلان ويكال behavior تو behavior كي يكودوين كوكال دوين هين وحواي ستيد كاس مركي سهرد مدو ويكوهشيين دورشوين با كدعضي oo mutqana si toos ah mutqana tartankeedii si buuxda loogu wada qayb galay laakiin mesh conditions bay yimid waxa yimid in state magaalada madaxdiisi Hiiraan loo raro hadii mutqana ay jagada sare ee hoggaaminta state ka ay noqonayso mid wareegto haday noqonayso Hirshabeel Hirshabeel ma loo ogolaaday in ay ismaamusho or Villa Somaya fada Hirshabeel kala mowduucan balu bahay aadna ugu qarqin karto isagoo ku qanacsan magarad marka waxa weyn oo hortaan ku aqaan jaamac nin codkar laakiin waxa kale dii aqoon bay u baahantay ma codkarnimo weyn aad taqaan ma walaal aqoon u baahana waxaan inta Puntland aan damage qiyo maxamed ugu weyn u keenaya aqoon ma leh aan message ba loo soo diba waxba ma aha laakiin aqoon inay taa u maleen weeyo waxa weeye waa wax dhaqan noqday waa attitude waa wax uu qof ku qabo soo hadalku wasiirka ima inaad faham baa umaleenya marka muraayna wal isku fiiriya moqta qad aan wasuulna la jirmaato dhorti go dhahay shirkii turkiga maxaa ka soo baxay caaw war shirkii wal isku fahmi waayay waxa la yiraahdo isniinta la isku baliyay mar labaad baga haye isniinta la balamiy mar labaad walowdul mar waxa ka soo baxay dishis usubna ma taqayjisna wala siixda inay labadoodu dhishiyaan ani iyagu xadhdhaba waa xaliya niintana mar labaad baan leedahay marka waxa weeye kolaysaan u gartay waxa weeye idinku hiiya anagu waxaan niga xalin karno male ma garasi darbiyada isla jiib taasan u gartay marka hadlayay waana twitter ugu dambeeya soo dhigo waa ninki faaturki oo hadlaya marka balaadigu waxa weeye anuu saan u gartay waxna wax badan oo sameeyeen laakiin waxay dhahay hadii aad rabtaan ma aragtay haday rabaan labo waxaan isku galinay gacanta isku saarnay inay iyagu si fiican u wada hadlaan qodob badan ee gudaha isku dhaaf marka waxaan u gartay isfahmin oo meesha isku wayay sniintana mar hadii intaas baan aanu ka gartay hayeen galjiro maxaa ku daraysa noo ma kama warqabo anigu wax yar oo akhriyay ma aan keentay email no jideeya hadda xaq baan u leenahay baan u maleynaya anigu intaas baan yaani aroon laha anigu dad caadi ah faa waxaan kaaga jawaabay sideedaba haddii aan dib kuugu yakan maamul dawlad mu laakin qaabkii sister wuxuu wadaa laakin hadda dawlad mu dastuurkii deewaata lagu kala anagu mar dawlad noo waxa muudan nin diyaarad raacaya kaliya anagu institution muqdo oo hadda idinka idin muqdo caalamka noo yima waa nagala hadal si gaar ah loona meel kasta waxaadna ka garanaysaa caalamku dawlad mu protocolka kula dhaqmo turkiga sheegay markuu tagay xasan sheedii
وقابل الديدي ووتك قرق يدد وينو كسر هذا عذر وكمرو عذر راليا it doesn't matter it's not important نكا فلنقين تيدزا أنا ورب نقصو ياهي هبو تركو نقصو قادني أنا وحكاها لسا تبعديسي يدقمديسي ساقي باد فاليني سا سو مجد كافي كل ديري دا وهذا هو تفكير شري إن هذا المقلم بان أم لينيا هدا عاد مقشي وعاد فانتنا وحانو أركا intentionally إن أمتغانا أو سميني سيبان وقادنيا تدخل المساسي وقادنيا محادا عيادونا وحكا لسا نكان دقمدي سي سياسي سي ودماذا كلاية دياردو الرعيو أنا قلنا وحكا لنا نكان يوحي لسعودية على الشباب يبلايو لن تدبار ربئنين ترتران أما بو في سباق افتان بارنوي الباتي وحان مجران annagaad idin talinayna oo idin hoggaaminayna waa oran kartaa waxaad kala oran kartaa ee laga dalan federaal ahayn walaalow waxaan naga maqan ma taqaana oo dooda naga keenaya Puntland baan isna 1998 amni baan samaysay waxba aan isu geegay adiga marka shaqo ku taalaba ah waxa ka dhex jiray iyo sida ciidamadoodu yihiin detailkooda adiga shaqo ku taalama ma moqti laakiin anaga waxaan difaacaynaa wixii aan dhisanay Soomaalida kala iska fafadhida adoo galmudug iska fafadhiya ek wixii aan garanay oo dhisanay oo noo hana qaaday baan anagu difaacanayna 20 sano korba waxa lagu heshiin stadiye la aado oo federaal lagu heshiyay wali golayaal deegan state kaagu male ma rabtid inaad ka hadashid detailkii maba u socotid waxa ku mashquulsan tahay erbuntu aan baa xaq kala farfadhiya dastuurkana maxay uga hadlaya adiga islama doodays laakin anigu waxa ku doodaya aniga waxaygaas dadku aan wax u dhistayn aan dhistay walaalow ma raba aniga in layga kala daadiyo dadkiina waxaan ku yiri sida anigu wax u dhistay wax u dhista dadkii waaba kuwa aan halkaan i taagtaagay golyaal deegan ma sameeyaan steedidoodi amni kama ay dhigin doorashooyin ma aadayaan oo male maalin doorasho male xilligu doono qof iska jooga dawladda federaalka ay rabta ka yeesha walaalow anigu sidaas oo kala ma raba in steedkayga la iga yeelo waxaan difaacanayaa marka waxa weeye waa intaa weey hadaan isla garano oo aan isla fahanno waxaan difaacanayo waa wanaagsan haddaan isla garan weyna Soomaa anigu waan garanayaa waxaan difaacanayo laakiin adigu haddaada ila garanayn muhiim bay ima ah waxa ii muhiim ah inaan anigu garanayo waxaan difaacanayo waxa aan ka doodo in lagaba gudinaan kalma calam loobaba waayo waa lab in without kalma bundul shanta sano waxa ku wax soo saarka wasaaradaha oo dhan afar sector baa u qaybiyay sector riyalaha ku xoolahi la dhoofin oo aan fogaanji meelo kale aad jiraa iyo dul ma baro wax yeelay xoolaha miisaankoodu yar yahay in ceel la qoday dulna waa la sameeyo xoolaha si miisaanka loo siiyo ayan abaar tartay calaf kood walaan roob ugu in dulkii macdanta iyo waxa soo dhan jaariic way hadeer dad mana wal aba hadar shirkado iyo khayraadkii kaluumaysiga inta hadeer si xool iyo hadda u dambeyn shalay waxa la furay badan baa la gooshin in la dhoofi qorsha lagu daray milixdi in la soo milixdi la every area oo dhan had xog ba la saar dawladuna dhulkiisa sida waxa kale oo shirkada maalgash tekadii si fiican dar had dar had ma isku day kara walaal aan criminality gu waa wax kale wax halkaan ugu faaleyn karo ma ahan waniba inagu keenno waa mid unique ah oo dhaqan aana ah meesha kale laga sheego oo ay ka jirto dhaqankaas oo kale kulaydi adduunka wax laga qoro waa ma Albania la yiraahdo Umar Abu Adar su'aal weyn baa ku qaba marka halkiisa halkaan lagu magaari karo waa policing waa wax ma taqaana aan hadda yaani darcad iyo darcad iyo kuwa labisan labaduba laba rool bay kala ciyaaraan adduunka horta askartu iyo boolisku waxaaba waligeed la isku haystay ilaa maalintii la isqalqay dambiyada ma kontrooli karaan yaani wax waa ka qaban karaan waa markay dhacaan kadib laakiin ma prevention ma sameyn karaan hadda wadamada horu maray waxaa la isticmaalaa artificial intelligence balaayo iyo predictive software iyo wax ma taqaanaa waa tagay marka inaguna waxaan u baahanahay mid inagu dhaqankeena iyo xaaladeena iyo awoodeena iyo duruufeena ku salaysan oo aan la oran waxaasi u dhaceen ee la yiraahdo wixii sideebay mar dambe u dhicin sideebay markay dhacaan wax looga qabtaa loona yaani loona xadida waxa hadda haduu wax yar oo dambi ah ama khalada uu ka dhaco Puntland dadka Soomaalida oo dhan baa la orday sareer Puntland markaas ayaguna difaac bay galayaan
marka waxaan isu eegay dambiyada magaalooyin ka dhaca iyo population ka wax saasa hadda anagu based on that waxaan oran karaa magaalada adduunka ugu safeysan waxaan oran karaa waa grow billaah u soo jeeso kaga faa'iideysa waqtigaas billaah inaad istid oo doorashadeedii iyo nidaamkeedii iyo siyaasadeedii iyo dhaqaalaheedii iyo carigeedii iyo ka shaqee oo adigoo maartay ay talaabooyin meelad kala duwan qaltaagaysa wax badan ku qabsoomeen dawladda cusub sub waa maadsantahay si sharaf labaad u soo jeesatay mawduucaya waana kugu bogaadinaynaa balantiisa soo dhow waxaan jeclahay in waa su-aalo noqdaan ciddii su-aal qabtayna su-aal weydiisto ciddii faallo gelinaysaana faallo gelisa ayo balantiisa haa baydariga walaalle tayd waa wax su-aal u eg tayd wax su-aal u eg weeye haddaasa waxaan maqashaa naga raadli hada ciyaar baa meelaha lagu daawanayaa xas walaalow wallaahi waa kudka guuro qanjo u guur baan arkaa tusaale soomaaliya 91 markay burburtay inta la isbaabiiyeyoo ma garanaysaaye waddada cagta laysu saaro laysba cabsaday baa haddana inta laysa soo raacay baa takada waxaa laga wada xamaalanaya boosaaso oo ma garanaysaaye dadkii waxay noqdeen dadku isku naf weeye moogtahay marka kolley waxaan u malaynayaa anigu halkaasaan istaagayaa anna halkaasa istaagaysaa inaysa xal ku jirin aan wax walaaqannana waa waxa ugu xun oo maafiyay dhashaa taas anna mar labow togogada anna mar baan tunka garanaysaae lafaha kala baxaya iyo maskaxda waxay dhalaysaa maafiya ka dhalanaysa dalku meel wuxuu gaarayaa waxba laga soo qaban karin marka iska daaya aanu kama hadlo laakiin meeshaas ismaciil gumar اسمعوا عمر قال لك يا عمر بضوضة نيو come on man Galjir are you ready to waste another 4 years after this one hell no لكن the delusional are you ready to waste another 10 years لا لكن نيو أسحان باب الروس مي كنان وعلى قصار يفضل رالكي حلو مكو كنت مرد يا you say Somali are the worst gamblers sorry وانا قال لكم أحس مكو كنت تكتين يا أفبا مكتاي يا قف كاس لبدا قف كيما ذي كان غير اوغو موقتا ان ماركا وساسو كلا حالة دي بنتلا رتو عدان قوشاوا but yeah, I believe والله Somalis are the worst gamblers in the world they like about 30 plus years they've been gambling on a state that's never coming you know no okay gambler they know how when to fold Markat, you cut your losses Are going to go 40 years? Oh, that's your losses. I'm all fun, man. I'm just going to go. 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 waxaan maxaad lacag ku bixisaan oo troll pharmacy asmeysaan waxaan ana ku sheegaya aad u jeedida oo dhan hadaadan ogeyn oo aadan aqoon waxa troll pharmacy bay u shaqeeyaan dadkani waa wax la soo habeeyo message baan la wadaa hadda message baan la wadaa wax qorsheysan marka hadii aad hal wax aad Puntland u qaban kartid conversation kaas waa in la bilaabo as soon as possible anigu waa ka quustay laakiin hadda wixii faraha kasii baxayaan maalmahan markaan kun jeer ma arko oo maqlo al-shabaab baa boosaaso xukunta oo qofnan uusan wax ka lahayn nagayaan oo dirsaday waa fashil ciyaalka waxay yidhaahdaan fashil fuuqal fashil waana waxa Puntland dumin doona ma ahan xoog iyo dad meel kale uga yimid iyo waa wax gudaha laga abaabulayo oo mediadan through the media waana wixii hore u dumiyey waana wax hadda dumin doona aad iyo aad baa maasan tahay cabdisaaq soo dhow amaya ana wax weeye waa dagaalku hadda waa isbedel inaa wallahi ninkii adduunka aan arkay intaan arkay social media Puntland ugu difaaca badnaa oo dad oo dhan ay ku kala dhinteen baan maandhowd waxaan ku yiri warriyow ninkii ma la heli karaa wasiirka ahaa maxaa dhacay intuu meel tagay baa si xun ilaa hadda clipid waa la wadawadaa baa si xun loola hadlay meel ma taqaanaa iyadoo dhan oo cidnana aysan uga yeeran markaasuu mataqaanaa buunroosay hoosa loo dejiyey wax mataqaanaa durleyn ah oo mataqaanaa wax ku khasbi aan la aqoon marka ninkii baan la hadlay wuxuu yiri warniyahow wuxuu yiri
إلى مالنتي أنا وحويري إن ناينتي اسمي خصو بلعب وحويري ما أمسن لكن هذا وحويري وأنا وين هذا بوي توثين بوشرع جود وحويه وضر أقل لقمة بودي كرمر محمد لقمة واي فانتي سوما سومرك هدي بنت لاني ما قنت هاي وحلا أنصحيه يا واحد ترى يسرع دلقو هشيوران لو ما دم وضر أقل كيف أكمل مكان شرع جودي بكت ماني أنا ما ذا شكرا محمد وما سنتا وحان ربا شد حد غضب أشيك تام راعي يعني 50 بلاش وانك إيو شد حد دلول الله بدلول ومعناها بقول كي باللحظني شد حد وكلا يعني عن كشوق عدنا بالله كين شد حد مثل الله وكلا ترى نفوا هدي برلمان كيو فول أو حانسي أو أدي آدر وولو برلمان كي أدي قعنت هذا أكشوق قري ومعناه أو أشيء وحمرجي وكوم التلوحي أو كوكين على كوكن عن ما ذش يو معناها بقول كي بشديت رالي أو أدي والله بعتنا آم قنتها معناها أنا وشو ماريو كابدن معناها أدي ما نكون دبرنانينا إلى ندو رالها إنه اللي هالشيء وكوكو روح بضنتها هدي هالشيء كم هالش كدعاء أدي وكو عنتم واي محاد دي راي إن بقول كي بشديت وحلوه وقامي اللي هذا مرك قدام بين شوكة لكبر شوكة برلمان كم يلا واصل جرنا في فتي براشون كواصل جرنا بقول كي باللحد يسدح بقول كي سدح دلولك ومدوحين ناشي يكشوف بحنا أما مجرنسية واصل جرنا شنتني نو هتا أمام القبلة إذا مرك ماشى فريستان هدي أفر كمذا أي مدوحينه يرجل زاري يشكر عسين نظام هدي بدلنا دي دمال السجا اللي أنا ده شخص يعني هاي نقول له أباهنا مستقبل أباهنا لغمان أو فيري أرتب بروبلم واحد متخان this is the point أو أنت ظاهري ما هذا وكلها هي عذر ودور النبى كم شيء كان يصير غير يوبا كم شيء كان يصير وراني كبرمان هذا كم هاللين أنا كم حكي هاللي بنت لان كليا مكان هل كاسان أنا جو سعودي مكت تصار يالان كوجو سوقات الشرع وجوده يهاي أرجع وضر أقل كينا إلى فهنتيد أم أننا عند سوق إنسان ما ذيك علينا عمل الآن يا واحد صارن بمهم ما أحد رجلي معمورها هدي ما أعلم فهمك قاعدة ما أعلم فهمك the point here معناه حاوي فيري the point here حاوي فيري United States بتكونوش okay انتي حزب باكدس وطلبه هاي صدلك لبا لبا كدس انسوما حب هذا بس لبا قبل أجرد ماي قبل كأكونوش حي وقبل كبس وقت بي state من صورنا كونوش ماي مين بكونوش سوما مين سو مركب مين مركب موك حلبان ذا موك لقيب سنهين ريبوبليكان يا ديمقراطي موك لقيب سنهين يس يس سو مركب مكسو قلان ديغانو with federalism essentialism مامو خاو مامو حسبياشا ايديغي سوالالي ايه قاعد مركب لقا حلايو تسالة حامبا مين استيت كا او متقنا well same all of them لو حزب واحد اوكي استيت كاس مركا لو حزب بو ككوبين سوما غوفرنر كا مركا استيت كاس حكومه لبدا حزب ميد بو كايمانا يا سوما يس حتى بو مركا دوله حسن شيخ وها لغا ربو حاوي اني هشو استراكشر كي قاب اسميت كي سياسه دلكا لوو جهين لها لحلو جروب احزاب سياسات اسي دلكي هرمر اي دولنيمو اي اتكان ماي وحا جعلنا او حلو باهيه فيري ماي وحلو باهيه بونتيغان سو غنانز او حلو باهيه انو لا يماده حسن شاد جروب بوتلان ا او لويال وا اسي تيم كيسا او فروم لغا سو بلابا بوتلان الى اي اسكو دعين وقت سو ماركا اسكو دعي ماركا waxay noqotay in gabar wasiirka arrimaha dibadda dalka Canada ahaan jirtay laakiin hadda mudqana prime minister ku xigeenka dalka in maaragtay ay noqoto wasiirka gobolada dalka oo isku xirka gobolada in mudqana oo ayaduna ay ka soo joodo isla gobolkaas ay ka soo joodo marka macnaha dawladda federaalka iyo state-ku waxyaabaha danaha oo isku qaban karaan waxay salka ku haysaa waxa weey waa waxyaabo waaweyn oo la taaban karo oo dhinaca development iyo horumarinta iyo dhinaca khayraadka iyo mudqana dhinaca mudqana waxa la yiraahdo siyaasada dalka wax lagu dhaqayo constitution ko kale madam oo u baahan yahay dhamaystir si wadar ogola wuxuu baahan yahay wax 18 kii gobol ama guud ahaanba inta state iyo federal level ku
وككومو وحمد خانة دي لتري كرو بالا سيقرين كرو موقت سو مركا عرما حاسو دان مركا وحي هوس قليان حاوي وفرسموين ايو سياسات مصلحكو سلايسان او موجوالا او يعني قد حامبا دالكي ودان الربو ان سي سيفة او بريكا مالين ان داد سي قوني اللوغو استاقين اما قوال سي قوني اللوغو استاقين فاهميسا خيرات كسيدي متقانا سيدي وكرا الواقب سو يعني كيحيد اوودح اني سنقن ميدكو تقرف هذا الشاء ندام كفدريشين كينون نوعو نقن لحا مركا كليا مركا فرسما دا عاصنا وامدا لدونيو ان لبلابو كيركير كي قلين كانو وحلقو وضو عيدو مركا عيدا اس مركا اني فريستو ولحلو تيم اسكو دفعة و دايركشن كاسي جهداس توسينا وحي كوحرانتا وحاوي سوحانكا لوكالكا سياسيين تاما بولوتيشنس كما مقابل يديادا إيا فدرالكو سيداي ماركتاي أي سولتشان قادان مركا إنتا لكن حوغا أي جرتو كلا عركتي دوانا شاها ويأتكان إيسا بكوز محايا لي لامهور مرين كارو وحيابهان فرسموينكا ودولوديسكا salka ku hayo haddii sanays afkarashay jirin ee xal lama gaarayo marka mararka qaar kood waxa isleeda waxa daawo noqon karo hal team oo federal level ilaa iyo state level ah inay isla yimaadaan ilaa heer provincial level oo maragtay ilaa iyo heer degmo xitaa because maxay leey sababaha awoodaheena aysan u kala qeexnay waxa kamida state ku wuxuu ka kooban yahay gobollo ka kooban yahay gobolladuna ayaguna waxay ka gooban yihiin degmooyin marka tusaale ahaan markii Puntland oo kale la yiraahdo waa shan gobol waa shan gobol marka intee degmay ka kooban state guud ahaan bay ka wada yihiin hadana gobolay u kala baxayaan magaal iyo mudug iyo bari iyo fahmaysa marka halkaas marka maxaa ku jiro waxa ku jiro waxa weeye in waxaas waa wax ma laakiin ma taqaana hal mar oo aad wax faakti sheegtid kuma bedeli kartid billion times baa lagu soo celceliyay marka waa waxa hadda kala hadlayay moqta anigu waan sameeyay anuu cunay sheegin baa inta aad kale raay sameeyay in 4.3 milyan buu xaday oo intuu khasnada kala baxay xamar la aaday ilaa 6 xitaa qaar baa ilaa kasi badinayay laakiin umar adduunka saw ma shaqeeyo bin aadanka maskaxdiisa iyo dhaqankiisa masaas ma ahan haddii hita been tahay umadoo dhan baa laga dhaadacsiiyo kun ana laga dhaadacsiiyay ha wax fahamsiisa trollimaad bas ku qireysaa come on man trolley trolley baa ma horta ma ya and ma yu ka dhan sheekad qireysaa ma sheekad dheer baa noo soo socotay u kaad oo aanu ka maqraa ha oo marka sheekad ha u kaad ma waxay raaliga waxay nagu ma waxay raana umar baan la hadlayaa horta aan u dhameeyo u kaadi marka umar inta tiraahdid horta aniga wax muhiim ah ma ilaama maxaa dhacay adeen of the day waa wax shakhsi qusayay moqta wax guud ma ahan laakiin inta tiraahdid hal mar qof yaani waa la cadeyn karaa inuu san deni 100 milyan ka qaadan oo san oo dadka reer Puntland leeyeen oo san federaal ka laadi waa fact waa sheeg kartaa laakiin isku dirayaan marka dambe labadoodu way isla dhimanayaan oo xayawaan kale ayaa ku istaagaya